kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii xuquureysi. Toddobaadkan waxaa noogu martiya garyaqaanka caanka ah waa Mubaarak Caar. In wahagaaga in Mubaarak taariikhdaada oo kooban bal intii jaamacadda iyo intii aad xoga runtii wariya Faisal Abba kaga mahadnaqaya. Ragga caanka ah maanta oo dubdhexaadka oo saxaafadda dalka ayaa tahay runtii. In anigu runtii orda takhasuskaygu waxa weeyaan waa sharciga weeyaan oo waxaan ku haystaa ilaa master's degree baan ku haystaa. Negotiationka qaabka loo hadlana skillka ku saabsan iyadana shahaadooyin baan ku haystaa. Weli baan kasoo qaatay dalka Mareykanka, aan kasoo qaatay jaacadda Hargeysa gudoomiye xiga maan ka ahaa, jaacadda Bidar baan imika gudoomiye ka ahay. Marka guud ahaan hadda kusoo koobo maxay background-kaygu waynta wahagaaga aad baad u mahadsan tahay bal sidee baad u aragtaa in qaabkee ayaad matalan wadahadalada loo sidee loo geli karaa isla wadahadalada ama wadahadalada ma la geli karaa? Horta wadahadal inay laba qolo wada hadlaan waa wax aad u fiican oo runtii markaad eegto caalamka oo dhan waa laga midaysay cid kasoo ishaysataa si kasay soo necbaadaane inay wada hadlaan waa muhiim. Laakiinse waxaa kaloo muhiima marka la wada hadlaayo waxa la iraahdaa siduu wada hadalku u noqdo mid miro dhal ah oo wax ka soo baxaan qolo kasta waa inay diyaar garowdaa. Waxaa ugu misa inta aanad wada hadalka gelin inaad isweydiiso maxaad rabtaa, ciddan aad ishaysan maxaad ka rabtaa, wayna kuu cadda waxyaalaha interestka masaalixda aad adigu rajaynaysa waa inay kuu cadda, waa inay kuu cadda sideebaad ku gaadhaysaa, sideebaad ku helaysaa, waa inay kuu caddahay dhammaan macluumaadka ku saabsan wada hadalka. Yacni information war saxa waa inaad ka haysa, waxaan la isku haysto taariikh ahaan, sharci ahaan, wax kasta waa inay kuu cadiyi. Waxaa kaloo muhiim ah inaad isweydiiso maxaa iigu muhiimsan wada hadalka, waa inay jiraan waxyaala aanad ka tanaasulayn oo aanad dhaafi karin, waa inay jiraan bottom line, yacni meesha kugu hooseysa soo istaagayso, bale waxay yihiin waa muhiim inaad isweydiiso qofkan aad ishaysaanad wada hadalka la gelisaan isagoo muxuu rabaa. Marka waxa muhiima baa la yiraahdaa hal marka laga sheekeynaayo yaa lagugu helin daganaan, yacni daganaan haddii lagugu helo adigoon waxba ka diyaar garoobin, haddii inta meel lagugu yeedho hal mar aad timaado oo adigoon is ogeyn markiiba hadalkugu furmo waa laga helaya. Marka waxa lagu leeyahay daganaanyaa wada hadal waanaad sii diyaar garowdaa adoo waxaagu diyaar ku yihiin oo waxaad rabto oo qorshahaagu leeyahay A iyo B si ka leeyahay eedu ay tahay waxaasi waa waxaan rabo, haddii waxa aan waayo si B daasan qaadanaya meeshaas iyada waa meesha ugu hooseysa aan istaagayo aanan hoos uga noqone. Cidda kale waxaan ka rabaa waa waxa horta Faisal waxaas waa inay cataada, markaas waa hadalku noqon kara waa labada qolba usoo diyaar garoobeen oo waxay kasoo bixi karaan. Wahagaaga haddii aynu eegno wadahadaladii aad sababa ee ugu dambeeyey ugu horrin adigoo international law garanaya iyo habkii negotiationka bal muxuu kaga duwanaa kuwii hore? Wadahadalkii ugu dambeeyey horta la galay kii Jabuutiba ahaa, haddiisna waa tii wadahadal iyadana lagu galay. Qaar baradana hore waqtigii dowladii siiraaya ayaguna jiray. Markaad soo eegto kii u dambeeyey hayn soo qaadana Jabuuti ka dhacay wuxuu kaga duwanaa kow, horta waa hadalkaasi wuxuu ka dhacay meel Soomaaliyeed oo meel Soomaali ay joogto waddan Soomaaliyeed buu ka dhacay, qodob muhiim u ahaa. Waxaa kaloo muhiim ahaa oo kuwii hore kaga wada duwanaa waxaad moodaysay wadahadalkan inuu jiro bareeshar saaran labada qolaba oo international community-ga ay leeyihiin heshiiya heshiiya, bale cadaadis fara badan labada dhinacba inuu haystay ayaa dareemaysa oo la rabay inay wax ka soo baxaan. Taasi waa ta keentay in shirku runtii muddo uu qaato kuwii hore xoga ka duwan, isla mar ahaantaana waa ta keentay inay wax soo baxaan. Waxaa soo baxay ee ka soo baxayna runtii waxay noqotay waxyaalaha ugu hoose lagu heshiin karo, sababtoo waxaa jira meelo labada qolba ay kala taagayaan. Soomaaliland waxay taagan tahay waanu go'ayna, Soomaaliyana waxay taagan tahay ma go'aysaan, waa laba meelood oo iskhilaafsan lasma waafajin karo. Laakiinse halkaa intaa laisla gaarin waxa la yidhi waa wax hoosoo hadda aynu ka wada hadli karno oo aynu ku heshiin karno oo labada inoodan ma jiraan. Yes, way soo baxday. Maxaa inoodana? Wixii macaawinooyina, wixii gargaara, wixii muxuu ahay lacag ee ku saabsan weelbaag iyo lacagaha deynta la cafiyey, waxaati waa waxaynu ka wada hadli karno. Labada qol maslaxa ugu jiraan, waxa maslaxda ugu jira labada qol inay hawadii ka wada hadlaan oo labadaba way taabanaysaa. Waxa labada qol maslaxda ugu jira security-ga in laga wada hadlo waa muhiim. Waxa labada qolba muhiim ay u ah inay ka wada hadlaan inay isu socdaanayaan kale. Marka qodobadii laisla gartay ugu dambeyntii soo baxay waxa noqdeen bal horta maadaama ay waa ceeb in layra shir baa la galo wuu fashilmay. Yacni waxa la yiraahdaa marka shirarka wada hadalka laga sheekeynayo saddex nooc, mid buu noqonaya ama wuxuu noqonayaa in shirkaas noqdo shir labada qolaba ay ku guuldareystaan lagu kala kacay waxaana waa loose loose situation baa la yiraahdaa.
ama wax noqonaya waa shir hal qol ay ku guuleysto qolana ay khasaarto waa marka qodobada ay ka soo baxaan hal qol kaliya taageersan waxa shirka ugu fiican ama wada hadalka ugu fiican waa ka labada qol ay wada guuleystaan waa one situation balada labada qol ay guuleysteen marka shirku ma ku nooca yahayna wuxuu u baahan yahay in labada qol ay tanaasulad ay sameeyaan labada qolaba ay runtii serious ka noqdaan dollar maxaa ay wada hadalka waxa runtii ka muuqatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muusebihi Cabdi shirka markuu ka qayb galay inuu aad serious uga waa hadaladiisa marka dib hadaadu eegto waqtiga uu jeediyay hadal runtii aad u qiimo badan balan oran kara hadaladiisa hor markan u barbardhigo hadal aad u qiimo badan buu ka jeeshay madasha wada hadalku ka socday hadal aad u qiimo badan buu ka jeediyay qolada kale dhinaca kale waxa mudayay inuu diyaar in ayaguna ahaayeen in la wada hadlo oo runtii wax la isla gaaro marka runtii waxaan leeyahay hadalka Jabuuti wuxuu ku hero kaga doonaa wax weyn waa hadal Soomaaliyeed oo qol kasta ay muujinaysay inay wax ka soo baxaan isla mar ahaantana wixii ka soo baxay waa wax imika deedib hadda muxuu ahaay looga sii wada hadlayo oo la isla sii eegay oo detailskii aan la isku waafaqin ayaa hadda gudiyo gaar loo saaray seesku ugu waafaqaan way een hadii aynu eegno een gudiyadaasi ay si aan baqadan maxaa isleedahay een way keenin karaan consequence hadii sida loo wado een aljeegiso een hadda already waa qodobada runtii maxuu ahaay hadda gudi wax loo saaray waa afar qodob horta lagu heshiyo qodob ahaa in runtii wixii mucaawinoyna aan la siyaasadeyn in maxuu ahaay wixii ku saabsan allahumma salli ala muhammad hawada iyadana laga wada hadlo oo maamulkeeda iyo maaliyadeedaba laga wada hadlo in runtii wixii ku saabsan isu socodka iyada laftigeedana la isu socdo iyo in security la iska kaashado laba afarta qodobba waa afar gudiyada hadda loo saaray gudiyadii waa kuwan hadda wada hadalkii bilaabaya haddaba waxa muhiima si waxaan u noqdaan wax mira dhal ah labada qol hadda iminka u soo diyaar garoobaan dagaal oo qol ka sarada adigu waa inaad guuleysataa adigu waa inaad wixii heshaa waxba kama soo baxayaan laakiin maxaa la rabaa kow labada qol marka ugu horeysaba inay kala saaraan problemka iyo dadka waa in la kala saaro waxaan la isku hayo iyo dadka qol kasta iyada niyadeedu wanaagsan tahay oo ay wada hadalku serious ka yahay oo raba inay wax ka soo baxaan oo raba in la wada guuleysto waa inay tagaan meesha isla mar ahaantaana qolada markay loo wada kulmo waa in la joojiyo waxa la wixii xanaf ah waxa la wixii qalbi xumo ah waxa la wixii calool xumo waa in la joojiyo waa in si niyad oo labada qol niyad samaana ay u wada hadlaan qol kasta waxa la rabaa xaqiiq la soo bandhigto qol kasta doodeeda waa in xaqiiq keento wax facts ku dhisan oo yiraahdo waxaan rabnaa anagu isla mar ahaantaan waxa la rabaa oo kale qol kasta inay masalixda ay rabto ay cadaato hawada lagu wada hadlayo qol kasta waxa iyadu rabto waa inay cadaato qolada kalena waa inuu cadaato labadii qol waa in isla eegan marka isla eegan maxaa la rabaa options waa in is keenaan qol kasta xal waa inay keento hal xal kaliya ma qol kasta waa inay tarada intaasoo xal baan u ahayna in laga heshiyo hawada intaasoo xal baan u ahayna in sidoo looga heshiin lahaa arrimaha ku saabsan muxuu ahaay mucaawidooyinka optioniska marka la keeno aakhirka waxa la rabaa qol kastaaba qolada kana inay la eegaan oo waxa ay ku wada heshiin karaan labada qolaba u dan ah ay ku wada heshiyaan marka runtii waxaan leeyahay labada qolaba hadii si niyad samiyo ay hawsha u galaan wax badan waa lagu wada heshiin karaa wayahay een qaabka ugu fiican ee isleedahay wada hadalada waa loo geli karaa een matalan international law ahaan iyo si ay milaadal u noqdaan een maxaa kamid ah een kow qaabka ugu fiican ee allahum salla ala muhammad waa hadalkan u noqon karo waa hadal uu ka soo baxo wax la taaban karaa kow horta waxa ugu horeeya labada qolaba runtii allahum salla ala muhammad qolada kale eedeyntii eedeynaysay iyo wixii hore ee inay horta halkaas ka dhigaan labada qolaba ay miiska u soo wada fadhiistaan inay danaha community-da ay ka soo kala jeedaan qol kasta meesha ka jooda danaheeda in runtii ay miiska soo saaraan inay ka fikiraan labadan waxa ay dawladooda ka soo kala jeedaan labada dawladoodba waxay rabaan in si serious loo eego waxa runtii aad u muhiim ah in qoladeena Soomaaliland ka tagaysa waxa muhiim ah inay wax Allah wixii ay rabaan ee ay rabaan qolada kale inay ku qanciyaan inay si niyad sami ah oon caatifad aanay ku jirin ayuu soo bandhigaa caatifad waxaa lagu jiraa caro iyo nacayb aanu ku jirin oo keliya ay rabaan masaalixdooda iyo xaqiiqdii rabaan ay soo bandhigaan qolada koonfurta waxaa laga rabaa waxaa xaqiiqa aan la taqdeem aan kama dhibcaan ah Soomaaliland dowlad bay ahayd in 1960 xornimad bay qaadatay dowlad baa loo ictiraafay dowlad bay ahayd soo maad garan maanta marka aad runtii la tacaamulayso haddii aad ula tacaamusho si gobol yar oo adiga kaamida aad u eegto iyaguna ay isu arkaan dowlad la suma imanayo
مكان رنتي واحد الربع يجي لفت وذنا حقا إخذ شرته سومن لان كتشرة إنه أسود هذا جان أو وحي مكاسف عن الله وضع إيجو والله بعض قفل مصالح ذا والله بعض قلبا الله بعض ود ضلبة وذنا رنتي سيف عن الله وضع هذا وح كل لفت كده مهم إنه النقطة وهذا الكلمة هكلي هل أود عينا كلت تكية فلنتي سوى مهم وح مهمة وضع هذا الكلام لو ذا جلا يوم قرال بالو بدله قرال كاسي إنه النقطة ميد عن هذا مورن كينم sidaas loo qoray qarad madbuuc yar dhalaysa aanay noqon waa inuu wax cad oo qoraal cad oo legal kama ka shaqay lagaa cad waa inuu ka soo baxa waxa dhaw muran aan gali kareen qol kasana wax laga rabaa in fulintiisa hadhow ay gasho oo sidii loogu talagalay loo fuliyo hadhow su'aalahaan oo kalmiga heshiiska maalintii dhawaa dhaca waxa kamid ah in la soo socdo isu socodka marka laga hadlaayo markan xaqqa shaqaga ka eego anigu waxaan eegaya dokumentiga wax ku qoran anigu ma eegaya labada madaxweyne ama dadkii madaxda ka qayb galay hadalkoodi ma qiimeynay waxaan eegaya maxaa la muhiimtaa miskar weeyo madaxweynuhu sacad buu hadlay maalintii la wateey khudbadiisii uu jeedinayay ee xilalka ka tum ee arintaa si fiican buu dadka ugu qanciyay eraygaasi oo aad moodaysay termiska xagga yaalay maaha si ka adag inuu hadlay oo waxa kamid ahaa inuu yiri passport baa lagu tagayaa marka miyaanay wax cad ahayn ummada waxa runtii hoggaaminaya ee la eegaya waa waxa heshiiska ku qoran siyaasiyiintu waxay ku hadlaan maaha heshiiska waxa ku qoran in la isu socdo isu socodkana waxa laga reebo waxaan siyaasad ahay waxa weeyaan wixii dhaqan ku saabsan aqoon ku saabsan waxaas loo wada soconaya wax shuruudo heshiiska ku xiran oo ah dadka sawaayna waxa la timaadaya sida ay noqoto ma jirto marka heshiiska marka termiska inuu eegno heshiiskaas uu cadaynaya in la isu socon karo tafsiirku madaxweynuhu saartay kunti deewa tafsiir madaxweynaha waa fulinti oo marka sharci ahaan marka loo eegno waxa weeye waa fulinti marka wuxuu madaxweynuhu ilaahay waa sharci deedaa sharci ka qaalay marka qodobkaas waa sida maxaad baladu ku talin lahayd ugu dambeyntii sidee baad u arki lahayd tal yuusuf garaad oo kale qolada xamar buu dhaliilay oo uu lahaa inaad akhridayn kale mooyaane lahaa way jilicsan yihiin inaka qudheelna meelo yaryar wuu ka soo qaaday oo wuxuu lahaa waa inay ka hadlaan dad ka soo jeeda waqooyiga wayuu ka soo qayb qaba labada qodob ku dhego sideed u arkaysay runtii inkastoo hadalkiisa aanan akhriyay laakiinse anugu waxaan u arkaa horta labada qodobba waa inay keenaan dad meesha hawshan qaban kara dad go'aama qaadan kara dad runtii aqoon dheeraada ula waxaan laga wada hadlaya qorada maanta soomaaliya uga qayb galaysa hawadu waa in noqdaan dad waxaan aad u yaqaana kuwa ugu qayb galaya qaybta securitygu waa inay dad khubaro security ku takhasusay qolada soomaaliya waa saas leh dadka noocaas markay isu imaadaan waxba ma isla fahmayaan laakiinse dad isla fahmeen hadday imaadaan dee meesha waxay noqonaysaa un buuq iyo isjiidyo ay noqonaysaa ciddii ku habbooneed meesha waa in la keenaa qolo kasta waa in la keentaa islamar ahaantana qolo kasta waa inay ku talagashaa inay meesha midha ka keento waa in meeshii guul laga keena oo labada qoloba ay guuleystaan baynu rabnaa laakiinse haddii qolo ka saastirada waa inaad qolada kale ka adkaataan waxba kama soo baxayaan dee isqabsi baa imanaya qolo kasta iyadoo go-aanuu soo baxay qolada kale way diideysa hadhow bay haddana diideysa waxaan kale ku dari lahaa labada qoloba waa inay dee bulshada ay ka soo jeedeen wada hadalka ugu dambeya soo jeedinaya waxaan xaaji faysal oo kow labada qoloba dee bulshooyinkay ka soo jeedaan waa inay dowladaha ka soo jeedaan waa inay tala ka weydiiyaan oo tusaale ahaan oo kale inaga dee qaran baynu nahayo inta waxaa jira allah masalaa baarlamaan baa jira wax intaasoo meelood golayaal baa jira tana in laga weydiiyo wax runtii wax dadka wax laga weydiiyey oo dadku ay fahansan yihiin oo hadhow go-aanka marka lasoo qaato aan muran galeen waa in meeshana laga taga oo dadkan qaadaya waa in way xaggoodo kale maxaa laga xaggoodina saas ilaa waxa la rabaa dowladda halkaa ka soo jeedaana bulshadeeda wixii ay runtiida inay la tashato oo aqoonyankeeda la tashato oo runtii qolo kastaaba iyagoo bulshadooda awood ka haysta ay meeshii imaadaan si hadhow waxaan meesha uga soo baxa aanay dhib ka imid su-aal ahaan oo kale imika haddii imika go-aan heshiis uu halkaa lagu soo heshiiyo halkan ma kale isu imaado sharciga somaliland wuxuu dhigaya heshiis kartoo somaliland la soo gashay cid kale waa in baarlamaanka la geeya baarlamaanka haddoon waxbaba la soconba oon waxanba aanu ka warhayna inuu diidaa dhici karto xisbiyada mucaaradka de mar walba uu la tashada adugu oo xataa berigii u dambeysay waa kii xisbiga mucaaradka ahee matalan faysal isagu laakiin xisbiga kale waa kii isagu yeelay markiiba cabdiraxmaan marka wada tashii mala ahu hagaaga aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa garyaqaan mubaarik aan oo kamida garyaqaanada caankaa
islam markaana aqoontiisa ilaa iyo master ahaa ragga waayaar gala ahaa ee wada hadallo badan iyo jaamacadahana kasoo ku xigeenka ka ahaa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay toddobaadkan annagoo barnaamijka weliba kiyon diyaar garoobin soo qabanay oo mawduuca la haynay isaga badan aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay.